isdiiwaangeli muwaadin isdiiwaangeli muwaadin wakiilka dooranayso dalkaaga dadkii wax tarayay geyso isdiiwaangeli muwaadin lagu doortay maanta farxad iyo reereyn bay noo tahay haddii maanta mar labaad soo sharaxay maxamed cali waxaanu leenahay bulshada arrimadaasaan doonaynaa maalinta waana soo baxaysaa insha Allah waanaanu kugu ducaynaynaa inaad mar labaad ilaahay kuu fudaydiyo ها إن شاء الله بسم الله الكريم. وانين غير عبرا والله يحد عالم موسى وريركي وينا يحد عالم موسى ريركي وينا وين شد بعد بجهود إسلام وحدورية إلهي هسي هو أكبر هو ناتي إلهي هو ناتي إلهي جعلتها قبته إلهي جعلتها قبته إلهي هو ناتي إلهي هو كفودي اللهم صل كمنتها وراف كمسنتها وراف إلهي ونكانا ووشه كي قوليسته إلهي خلقه اللهم صل عصر اللهم صل عصر إلهي هو قال شبي إلى مسكين قوي حلو كل شيء إلى شيء سجد وحلو كان وحي مسلمين مؤمنين إلى كده اللهم صل عصر إن كان علينا إلهي قوس إلهي قوس هاسي إلهي نخذ هاسي. بسم الله الرحمن الرحيم. marka hore salaamaynta dhamaantiin halka waxaan ugu nimi ujeed safar socdaal waan ugu nimi ujeedada aan nimi iyo barnaamijkayga xildhibaanka in la socodsiin doona laakiin waxaan ii sheegayaa amin gaaban waqtigeena gaanba Soomaalidu tiraahdaa halka waxa la geel loo kor laakiin maanta waxaan oranayaa oo guul loo kor oo guriga guusha iyo horumarka lagu soo baxay weeyaan marka la geel loo korow u diyaar garooba kor bixinta iyo cod bixinta labadaba kana qayb qaata sidii ugu fiican dhowr siyaabood baan maanta idinku yimi haddii aad tihiin dadkaygii reer geelookoreed magaca iyo maamuuska aan maanta ummadda reer somalilan ku dhex joogo dadkii ii hibeeyey aad tihiin bulshada reer somalilan maanta waxay u dareeraysaa laba siyaabood ayay u diyaargaroobaysaa inay marka koowaad noqdaan dad isdiiwaangeliya oo xor u ahaada inay qofna dooran karaan lana dooran karo qofka bini aadankaay maanta waxaa loo baahan yahay haddii aad doonayso inaad qof musharaxa oo golo deegaan ama goob baarlamaan u tartamaya inaad u codayso ama midaad nacday inaad isdhaafiso labadaba maanta waxay ku xidhan tahay inaad horta isdiiwaangeliso haddii aanad diiwaan gashanayn ka aad nacdayna iskama celin kartid ku aad sideedii u hiilina xama tiri kartid marka koowaad waxaynu ummadda kaga mid ahaanaynaa inta qof ee aynu maanta diiwaangelinno waxay tahay tirada bulsho ee magaaladanu ay yeelanayso kororhkeeda haddii aynu intii dhaafi weynana micnaha deegaankaasi bulsho kumay soo kordhin bay ka dhigantay bini aadanku may tiriba ayaa lays odhan doonaa hadhow toole marka koowaad horta codkaan idin weydiisanayaa mar labaad inay codaysaan marka labaadna waxaan jecelahay tiradii hore ee bartaydan ka diiwaangelinay markii hore inay tiradii ka badato oo dadkeennii kacaamay ee qaangaadhay aynu diiwaangelinno oo aynu u baraarugsanaano si aynu dadkeenna u diiwaan gashanno qofkii kaadhku uu ka lumay haddee aynu sira maqalno qofkii uu kaadhku ka lumayow qof waliba waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay kaadhkiisa inuu meel u yaallo marka hore waa inaad caawa ku tala gasha inaad hubiso kaadhkaaga inuu kuu yaallo haddii uu kuu yaalla axsan haddii uu kaa lumay aad hore u weydo waxaad qorshaysataa kaadhka cusboonaysiinta markay diiwaangelintu timaado qaabkii lagugu cusboonaysiin lahaa goobta marka la yimaado inaad sheegto in dhibaatadaasi kugu dhacdo kaadhkii kaa lumay dadyowga kaadh beddelka matalan dadyowgaa jira reer sheekh
degmooyinka kale degmatu degmo waa laysu bedelayaa dadka wixii ku tala galsan inay soo bedeshaanna iyagana aynu wacyi gashano laakiin laba qofba maanta ha diyaar garoobaan qofkii uu ka lumayno ku xisaabtan inaanay ku dhaafin cusboonaysiintu waxaan idiin siday anigu waxaan kaga yara duwanahay musharaxiinka somalilan oo dhan inta badan waxaan sameeyaa qof kasta waxaan siiyaa kaadh aan anugu ku sawiranahay haddii uu codbixiyahayga yahay si uu igu xisaabtamo sawirkayga iyo magacayga iyo goobta uu kuyuuga kala gelayo qof kasta waxaan jecelahay inaan kaadhkaa siiyo si uu taageero buuxda igu ahaado waanan u mahadnaqayaa abaalkii horena waan ogahay abaalka dambena insha allahu tacaala waan ogaan doonaa laakiin waxaan codsanayaa inaad isdiiwaangelisaan marka koowaad oo micnaha noqotaan codbixiye reer somalilan baahiyaha asaasiga ah ee deegaanka baahida bini aadan horta ilaahay unbaa dabooli karaa nin xildhibaana nin maayara nin wasiira nin madaxweynaha wuxuu ka taraa waa laba kelmadoodu in qof u yimaado uu maalin qadow qaado iyo wixii danta guud uu ka qaban karaayo intay taalkayga waxyaabaha inta badan nolola yimaada reer geelkoreedee maamulku noo keenay waxay waxbarashada iyo xoogga saaraa guddoomiyuhu iyo biyaha waana laba baahiyood oo deegaanadoo dhan ay idinla qabaan intaa wixii taalkayga maamulka oonu dee kala qabanaa wixii kale aanu ka siyaadin karnay maamul ahaan aanu ka wada shaqayn karna insha allahu tacaala inaanu ka siyaadinaa baanu jecel lahay reer geelkoreed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqayaa waxaan idinku baraarujinayaa waxaan jecelahay deegaankayga inuu deegaanada kale